Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka hadli doonaa design psychology amaba cilmu nafsiga nashqadeynta. Marka aad si dhab ah u fahanto cilmu nafsiga nashqadeynta amaba design psychology, waxaad si cad ugu duwanaan doontaa kumanaan designers kale. Waxaan kugu sharxi doonaa si aad u fudud, annagoo adeegsanayno tusaalooyin nashqadeed oo toos ah. Design psychology-ga waxaan diiradda saari doonaa 5 qodob oo waaweyn. Tan koowaad, cilmu nafsiga midabada amaba color psychology. Tan labaad, qaabka shapes-ka. Tan saddexaad, qoraalada amaba typography-ga. Tan afraad, muuqaalada amaba visual-ka. Iyo tan shanaad oo ah gestalt theory oo naga caawin karto inaad fahanto sida dadka u arkaan nashqadaada una fahmo muuqaaladaada. Qodob kasta si faahfaahsan ayaa u sharxi doonaa, annagoo la socodsiinayno tusaalooyin nashqadeed oo toos ah. Si aan u helno fahan cad, fadlan nala joog ilaa dhammaadka. Maxaa yeelay muuqaalkan aad ay u faa'iido badan yahay. Haddii aad tahay nashqadeeye amaba designer oo hadda bilow ah xirfadiisa, kana dhibaatoonayo hal abuur iyo guulka gaaridda xirfadan, muuqaalkan adiga ayuu gaar ku yahay oo lagugu talagalay. Haddaba aan bilowno. Bal aan ku bilowno tusaale fudud oo ku saabsan cilmiga midabada. Qiyaas intani ay tahay filin aan weli la sii dayn oo aynan arag. Waxa keliya aad haysato waa boodhka xayeysiinta amaba kaartada filimka. Waxay noqonaysaa aragtadeeni ugu horeysay ee boosterka. Waxay og tahay filim xaggaaga oo farxad leh, laga yaabo inuu ka hadlayo safar iyo qof shaqadiisa ka nastay oo galay safar lama filaana. Hadda middan waa midda rasmiga ah ee kooxda filimka ay adeegsadeen. Dadka hore u ogeen filimkan waa filim oo psycho killer ah oo leh shucuur dareen oo cabsi leh. Midabka madow wuxuu astaan u yahay habeen iyo cabsi. Casaankuna wuxuu la xiriiraa dhiig, dembiyo iyo khatar. Had iyo jeer waxaa jira sababo xoogan oo shirkadaha waaweyn u adeegsadaan midabo gaar ah si ay ula xiriiraan shucuurta dadka. Tusaalahan waxaa u soo qaatay inaan fahanno in midabku aysan ahayn keliya qurxin, balse ay leeyihiin macno shucuureed. Bal eeg tusaale kale. Superman, waxaa ognahay in maskaxdaadu markiiba diidayso sawirkan, laakiin hadda eeg sawirkan kale. Shaki la'aan maskaxdeenu waxay aqbashaa in tani ay tahay Superman. Sababta ayaa ah in maskaxdeenu horey ay u keedisay midabadan. Mid walba uu leeyahay xiriir shucuur ah. Superman wuxuu leeyahay buluug, casaan iyo huruud. Buluuggu wuxuu matalaa kalsooni iyo deganaan, taas oo Superman ka dhigayso geesi. Casaanku wuxuu muujiyaa tamar, awood, geesnimo iyo ficil. Sidoo kalena wuxuu soo jiitaa dareen. Huruudkuna wuxuu astaan u yahay rajo iyo iftiin, taas oo naga dhigayso in Superman u aragno astaan rajo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sababta casaanka loogu adeegsaday boodhka filimka American Psychopath oo aan idin tusay si uu u muujiyo khatar. Runtu waxay tahay casaanku hal macno maaha amaba hal macno ma samaynayo. Wuxuu muujin karaa tamar, xamaasad, farxad iyo waxyaalo kale. Sida loo soo bandhigo ayaa ah muhiimadda. Casaanku waxaa loo adeegsan karaa cabsi, filmada argagaxa ah, amaba tamar iyo firfircooni xayeysiinta alaabtaada sida sawirka aad ka aragtaanba. Hadda waxaad is oran kartaa sidee anigoo bilow ah amaba dhexdhexaad ah aan ku fahmi karaa arrimahan oo dhan. Runtii anigaba waa soo maray oo kula mid ayaan ahay. Markii aan bilow ah designerka ah, waxaan aad ugu fikri jiray. Tusaale ahaan booster markaan sameynayo designkayga dhan, laga yaabo in colorka uu ku dheelo amaba qoraalka aan fontiga aan adeegsanayo uu ku dheelo. Laga yaabo booster aan u sameeyey waxyaabo xayeysiin meel oo jewelry iyo cosmetics iyo waxyaalahaas ka sheekeynaya aan u sameeyey oo u muuqdo sawirkaasi booster oo filin iyo waxyaalo lamid ah ka sheekeynaya. keliya anigoo bedelay qoraalada, nooca fontiga aan adeegsaday iyo kalarada aan adeegsadayba. Hadda aan u gudubno cilmu nafsiga shape psychology-ga. Shape kasta wuxuu leeyahay macno u gaar ah oo sameeya maskaxda aadanaha. Saddexagalku amaba triangle-ku wuxuu muujiyaa dhaqdhaqaaq, jihayn iyo tamar. Mar kasta lagu isticmaalo nashqad waxay siinaysaa dareen ciyaareed iyo firfircooni. Haddii fargeesyo la isticmaali lahaa, nashqadu waxay noqon lahayd mid degan oo caadi ah. Taasi waa sababta shirkadaha isboortiga iyo nashqadaha dhismaha ay u adeegsadaan saddexagalyo si ay u muujiyaan awood iyo hami. Squares iyo triangleska waxay matalaan nidaam, dheelitirnaan iyo xirfad. Waxaa si weyn loogu adeegsadaa nashqadaha minimalka ah iyo kuwa shirkadaha si ay u keenaan deganaan iyo caddayn. Sidaa darteed ayaa ugu aragtaa astaanta sida Windowska amaba shirkadda Microsoft Window, koobooyinka amaba circleska. Circleska oo wareegsan waxay astaan u yihiin midnimo, yacni isku xirnaan iyo badbaado. Xariiqyada jiifa waxay muujiyaan deganaan, halka kuwa toosan ay muujiyaan xoog iyo tamar. Waana sababta ay u adeegsadaan astaamaha sida shirkadda IBM oo ah shirkad ka shaqeysa waxyaabaha la xiriira tiknoolajiyada. Aan u gudubno cilmu nafsiga qoraalada. Typography psychology. Cilmiga qoraalku wuxuu ku saabsan yahay doorashada farta saxda ah
ee ujeedada leh. Waxaa jira fonts fara badan sida serif, sans serif, script, display iyo monospace. Serif fontska waa kuwa dhinaca gees ka qaloocan. waxaa badna loo adeegsadaa buugaagta, joornaalada iyo naqshadaha raaxada leh, yacni joornaalada magazineska iyo waxyaabahaas ayaa loo adeegsadaa. halka sans serif ay tahay mid casri ah oo ku habboon website-yada iyo apps-ka in loo adeegsado. Script fontska waxaa loo adeegsadaa sumadaha oo quruxda iyo kuwa ganacsiyada dumarka la xiriira iyo qurxinta waxyaabaha cosmetics meelaha lagu iibiyo iyo waxyaabahaas aad adeegsan kartaa. waana font oo xooga qaloocan oo aad u qurux badan. Display fontska waa kuwa aan u adeegsano boosterada, bannerska iyo ads-ka waaweyn. Monospacekuna waxaa loo adeegsadaa codinka iyo nashqadaha retroga oo sida aad sawirkaad ka aragtaan wax walba. marka qaar bedel yar aad ku samaysay sans serif oo aad ka dhigtay serif waxay nashqadu siin kartaa muuqaal oo ka duwan oo ka qurux badan. tusaale ahaan sawirkan oo ah xayeysiin booster ah oo kobo ah iyo waxyaaba lecture iyo dumarka la xiriira. qoraalka hadda meesha ku qoran waa mid ku habboon oo aan u adeegsanay sans serif, laakiin ka waran haddaa ka dhigno qoraal oo serif ah waxaad aragtaa inay kasii qurux badnaatay oo ay ku habboonaatay. aan u gudubno visualka ama muuqaalada iyo sida loo arko. visualka waa sawirada iyo waxyaabaha nashqada lagu isticmaalo. sawirkan hadda waa booster oo aan muuqan waxa uu ka hadlayo, laakiin hal sawir oo caruur ah oo aan ku soo darnay ayaa wuxuu ka dhigayaa mid la xiriiro shucuurta iyo sawirka micnihiisa oo dhan. mararka qaar waa in nashqadu si gaar ah diiradda u saarto shucuurta qofka. midda ugu dambeyda oo ah Gestalt theory. markaad fiiriso sawirkan waxaa waaye waxa ugu horeeyo ee aad aragto. waxaad aragtaa taayaro, gacan baaskiil, break iyo frames. kuley haddii aad bini'aadan tahay shaki la'aan waxaad aragtaa baaskiil. fikirkaas oo ah inaad dhammaantood markaad aragto hal shay oo micno leh u arkayso ayaa lagu magacaabaa Gestalt theory. waxyaabaha uu ka kooban yahay fikirkan wuxuu muhiim u yahay designerska. fikirkan waxaa ikhtiraacay nin Jarmal ah qarnigii 20aad. ugu dambeyn halkani ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkani faa'iidada lahaa oo aan uga hadlayay design psychology. waxaantii design psychology haddaad si fiican u fahamto designkaaga meesha ugu sareysa ayuu gaarayaa. waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. waxay kaga tegayaa sidaas amaana allah. fadlan channelka subscribe saar oo la soo muuqaalada aan soo gelin doono. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.